السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عبد الرحمن عثمان عالين وكمي دها قوله وكل ذا أي وقت قديرا أما متدا دير قاطي فدي قوله وكل ذا وقت قاي فدي نيكو بنيت وصدح تيرا محيد أي حلقة ويدي برحمة أي سو جديين علماء يو قرح صدح سيلقان تي تاسو ومقاسي ميرا ديك سكتاقيرون حانتينا مرحلين على جيوكو أني هاي حمد داشبينا ما لسود ويو أركاسي ومهم لكن مرحلين على جيوكنا وحين قنسا إن أي أقوان ليهين قابك إن دمك حيرك وكيماتان تاسو آد لو طريو قابك أي دونيان إن حيرك وكبيايكو دونيان لكاشدان شاكينا إن مركاسي قيبك لقاتين براحترين عابدتك سلوء ديقانا لكن وحمهيمة دو أي تحي إن خيرين إن أريك الليسكو حيان وحينا رسياسي لكن أي تحي أرين مركالين عالشرعيقا أباهم إن لطبقو أو لسكو تاغو وحاق شعيدا لسكو نكو عبد الرحمن وارد تاسو حلقو ويديي واكن بسم الله الرحمن الرحيم or ta nimankaasi de way dadaaleen sida dadku sheegayo and hawlba galeen and dadkuna bini'aadamka markuu hawl galiyo waxa uu galiyo inuu aqoon u leeyahay oo uu garanayo ayaa muhiim ah oo aanu yaani si aanu u sameynin qaladaad isagu xal dooraya si aanu qalad kale u gelin oo aanu muxuu aha gaasta dabka kushubin waa inuu hubsadaa waxa uu gelayo waa qoon u leeyahay haddaan uu qoon lahayn oo durugsado oo uu baaro oo uu cid aqoonta la tashado runtii muxuu ahaankaasa ayaa muhiima ee waxaad moodaa nimanku dadaal bay sameeyeen dadaalkii waxna waxaad moodaa inay garanayeen waxna waxaad moodaa inaanay brocedureskeed iyo qaabkeed aanay garanahayn oo la socon mid muran badan ka taagnaa markhaatiga ka fureeno nimankaasi waxay idhaha arrinta laysku haya waa sharci waana intii laysku hayay lagu muransanaa ee qaarna lahayn siyaasad baa laysku hayaa siyaasadda waa in go-aan laga gaadhaayo odayo ka talyaano inta fadhiistaan dabeetna go-aanna soo saaraan idna ay lahayn war xeeran baa yaallo xeer baynu ka leenahay xeerka aan ku wada hadalno oo muxuu ahaa waxaan ku wada hadalnaa xeerka ha noqdo labadaasaa maran ku taagnaa kaa markhaati aad moodaa inay runtii ka fureeno waxay caddeeyeen in arrinta lagu muransan yahay ay sharci tahay waxaanay caddeeyeen inay yidhaahdeen markii aanu la tashanay niman xeer yaqaanaa waxaanu garanay arrintaas inay sharci tahay inay murankeedu sharci yahay taasi waa kow ta kale midna waxaad moodaa in brocedureska hababka marka xeer dejinta iyo waxyaabaha laga hadlayo waxay leedahay qaab raac bay leedahay qaab raaci waxay ahayd inay ogaadaan qoladay la tashadeen niman aqoon yahanaa oo xeerarka yaqaana maadaama ay la tashadeen waxay ahayd in qaababka ay ku yimaadaan muxuu ahaa xeerarka loo soo gudbinayo golaha wakiiladu iyo baarlamaanku qaabka ay ku imanayaan golaha inay sii akhristaan bay ahayd saddex nuuc buu ku yimaadaa xeerarku golaha shan kun oo qof oo soo seexda oo muwaadiniina oo telefoonkooda la garanayo oo mucayana oo la hubinayo waa kow talabaadna waxa weye mawshin xubno golaha ayay ku keenaan oo tiro leh iyo ta saddexaad oo xukuumadda oo ta ugu faraa badnaa inay xukuumadda ka yimaadaan saddexdan nuuc ayay xeerar ku yimaadaan golaha qolo baayicmushtara iyo qolo odayaala iyo qolo wadaad ah midna golaha xeer ma keeno waxay ahayd inay mid sameeyaan in ama konton qof kusoo saxiixaan muxuu ahaa shan kun oo qof kusoo saxiixaan ama dee ay golaha hoosta ay ka diraan oo ay idhahdaan motion ku keena sidaasba u furay marka muxuu ahaa procedurekaas horta way qaldeen laakiin dee way dadaaleen wax sax bay is yidhaahdeen oo anugu qoonsan maayo laakiin procedurekaas waa qaldan yahay allaahuma salli alaa maxamed taas waa taa iminkana arintu dastuurra waynu leenahay xeerna waynu leenahay doorashooyin laysa saarayaana waqtiga suurtagal ma aha waxaanay suurtagal ku ahayn dastuurku wuxuu sheegayaa xeer kastoo kale waa la amandgarayn karaa waa la geli karaa laakiin waxaa dastuurku si cad u qeexo
halkaa loo dhaafmaayo. Dastuurku wuxuu sheegay, dastuurku ma sheego doorasho ay ururiyo xisbiyo ku tartamaan oo madaxweynaha ay ugu tartamaan, completely ma sheego. Dastuurku wuxuu sheegaa saddexda urur ee soo baxay ee doorasho ku soo baxay inay doorashada madaxweynaha ka qayb galaan. Marka doorashada leeyihiin hal laysa saaro oo ururiyo xisbiyo ku tartamaan, anu meel laga keenay ma garanayo. Nidaam ay waafaqsatayna garan maayo. Dastuurkaasaa inuu ah marjac, golahuna aanu dhaafi karin. waxa soo racaana waxa weeye waa xeerarka. Xeerarka haddii la amad garaynayo wax laga bedelayana wax dastuurku diidan yahay ma taaban karaan. marka waxa weeye qaabka ay muxuu ahaa golahaasi hawshiisa u galo ayuunbay ku xidhnaan doontaa. hadday dastuurka ma taaban karaan, xeerarka hadday yahaan waanu amad garaynaynaa. wax dastuurku aanu ogolayn ma amad garayn karaan oo ma yacni dib u eegis kuma samayn karaan. anigu intaasaan idin leeyahay. waxaad ka ogtahay kulamo ay u bilaabmeen gudoomiyihii, labadii gudoomiye, guurtidii, wakiiladii iyo madaxweynihii, adiga lafta socod? anigu uma socon, meel kuma socon, hawl kalaan ku socdaaye. waxa la ii sheegayey nimanka inay gudoomiyihii baarlamanka cabdirasaaq la xidhiidheen, waxay ku yidhahdeen warka maayo, laakiin way la xidhiidheen baa lagu yidhi. intee way kulan boobna? wallahi ma garan karo. waxba kale xoogagaal umayhi.